Furqan Travel Agency. Shirkadda duulimaadyada caalamiga Furqan ayaa hawlaheeda ku ballaarisay goobo horley iyadoo xafiis ka furtay magaalada Bristol, halkaas oo lagu diyaariyay dhammaan adeegyada shirkadda. Xafiiskan cusub waxa uu bixin doonaa adeegyada shirkadda looga bartay xajki, cumradii iyo fasaxyada meel kastoo u damaasha tagayso dunida, qiimo jaban iyo maamul daacad u ah si hufan ugu shaqeeya bulshada ee hamoganin Furqan Travel Agency. Assalaamu calaykum dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Bristol. Waxaan idinku bushaareynaynaa in la idinka furay Furqan Travel Agency laan cusub magaalada Bristol. Soo dhawaada, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Fikirkii tikidka iyo armay diyaaraddu iga tagta ama foomka dir intuba Furqan ayaa ballan qaaday inaadan ku walwalin. Farta lagu wada fiiqo, dadku way wada faansheen. Faa'iida loogu dawgalay tikidkeedu falaadyada midka ugu raqiisan ayay ku fududeynaysaa ee hamoganin Furqan Travel Agency. Waxay kaloo Furqan Travel idin haysa holidayada adduunka meel kasta oo aad uga baahataan, idinkoo family idinkoo single ah oo dad kali ah, iyo in dadka ay Furqan Travel serviceyadaas caalamiga ah inay reer Bristol nasiib u yeesheen in Furqan Travel ayagoo magaaladooda joogo ay Furqan Travel serviceyadaas ay ku soo saadiso. Wixii faahfaahinta dheer kala xiriir adreska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. Balanteenu waa shirkadda duulimaadyada Furqan Travel.